warsaxaafadeed go'dhoweed ka soo baxay xisbiga mucaaradka waddani ayaa lagu magacaabay sagaal guddi howleedyo oo xisbigaasi yeelan doono. Waxaan u dhignaa warsaxaafadeedkaasi ku dhammaan xubnaha guddiyada ee xisbiga waddani, iyadoo la ogeysiiyey hoggaanka xisbiga waddani, guddiyada fulinta ee xisbiga waddani, xogayaha guud ee xisbiga waddani, hoggaanka xisbiga waddani, iyo guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbigaasi. Ujeeddadiisuna ahayd magacaabidda guddi howleedyo markuu darsay qodobka 30aad firqadiisa 7aad ee xeerka xisbiga waddani, markuu arkay baahida loo qabo in la sameeyo guddi howleedyo, markuu la tashaday xubnaha hoggaanka xisbiga waddani, markaan ku qancay muhiimadda ay leedahay in la dirdirgeliyo howlaha xisbiga waddani maadaama dalka gelayo waqti doorasho iyo olole oo kaambeyna loona baahan yahay dadaal iyo dardargelin. Waxaan maanta magacaabay guddi howleedyo u xil saaran qorsheynta, qaabaynta, iyo dhaqaajinta howlaha horyaalla xisbigaasi mucaaradka waddani si loo xaqiijiyo himilada xisbigaasi oo ah isbeddel, cadaalad, iyo horumar ku dhisan, ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedkaasi. Guddiyada sagaalka ayaa ka kooban: kow, guddiga warbaahinta iyo wacyigelinta; laba, guddiga dhaqaalaha; saddex, guddiga arrimaha bulshada; afar, guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca; shan, guddiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda; lix, guddiga cadaaladda; toddoba, guddiga abaabulka iyo xidhiidhka gobollada; sideed, guddiga khayraadka dabiiciga ah; sagaal, guddiga howlaha guud. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka waddani waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbigaasi ana musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro, Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.